mid ka mid ah nabadoonada ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa xalay lagu dilay magaalada Kismaayo iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay in dilka nabadoonka ay ka dambeeyeen kooxaha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay dil xalay fiidkii gudaha magaalada Kismaayo loogu geystay nabadoon ka mid ah nabadoonada magaalada Kismaayo. Qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dilka nabadoonkaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Nabadoonka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Ibraahin Xasan Gaari oo ahaa nabadoonka beesha jireerweyne ee ku dhaqan Kismaayo. Nabadoonka ayaa su'aal la geliyay dilkiisa maadaama la sheegay in xarakada Al-Shabaab halkaasi awood badan aysan ku lahayn. Dad fara badan ayaa ka shakiyay in dilka nabadoonka ay ku lag leeyihiin maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa u diyaar garoobaysa doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland 15 bisha Agoosto ee sanadkan ku guda jirno.